وسير كوحيقين كوسارة دا وحبارشة دا يتعلين تستريه سومالي لان ايا سير رسمية مقالة دا برعاو غفوري تاو براي قادان ايان إلا بغول يلاواتن ما عالين و برايالكا دوكسية دا هوسي برعاو كواسيو لسي كوبعين ايو اقوانتو دا تايدو دي حرفدو دا ما عالين نمو macallimiintan oo aan toobar hore nasiib u helin ay ka qayb qaataan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 bilood ah iyadoo ay fulin doonto wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland qorshaan toobarka ayaa ah hab ay dib wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ula soo noqonayso toobarkii macallimiinta oo iyadu hagi doonta qorshaha toobarka maadaama ay dareensan tahay baahida macallimiinta iyo toobarka ay u baahan yihiin gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xayde gudoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Xasan Jaamac Warsame iyo Maxamuud Xasan Aynaashe oo ah xisaabiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka ayaa ugu horeyn sharaxay toobarkan iyo faa'iidada uu leeyahay macallimiinta waxaynu u ballansanayn waxaynu idinku wargelinay in uu ino furmo tababarkaas oo loo qabanayo macallimiinta aan tababarayn gaar ahaan ee degmada Burco sida awgeed 120 baan anaga nasiib u yeeshay inay ka qayb qaataan tababarkaas waxaan la idin tababaraya waxa weeye in la tayeeyo wax dhigisti iyo cashar gudbinti ardayga marka waa in aad ilaalisan waqtiga marka waxa waajiba in macallinkiina tayadiisi la balaariyo sida ardayda tayadoodu balaarato marka wasaaradda waxbarashada iyo cidii ka qayb qaatay gobolaha waxaan ugu mahadnaqayna waan ku soo dhaweynayna taabagelinta seminaarkan ama tababarkan macallimiinta la siinayo wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin ayaa sharaxaad dheer ka bixiyay ujeedada laga leeyahay tababarkan iyo sida ay uga go'an tahay wasaaradda waxbarashada inay dalkan tayeyso waxbarashadeeda wasaaradda waxbarashadu markii ay aragtay faraqa u dhaxeeya macallinka tababaran iyo macallinka aan tababarnayn waxay goosatay inay dib ula soo noqoto hoggaankii tababarka macallimiinta oo ay iyadu hoggaamisay tababarto macallinka waayo wasaaraddu iyada og baahiyaha rasmiga ah ee ka taagan iskuulada sidaa daraadeed waxay wasaaradda waxbarashadu faraysa khubarada ama aqoonyahanada aqoonta durugsan u leh waxbarashada in ay waqtigooga iyo aqoontoodaba u huraan sidii ay u tababari lahaayeen macallimiinta aan weli iyagu wax tababara aan qaadanin macallimiintuna waa inaynay iyaguna lumin fursadan ugu timiday aqalkoogii ee ay bilaashka ku heleen Absa Farax Cabdillaahi TV-ga qaranka Soomaaliland Burco